السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا على الصوماليات والإنسان يا دمانتين سود وذا دمانتين سود وذا ولا عليا وإن السلام يا وحن ربا إن إدين قدبيو كلي أنا قصومالي بان هاي een walaalaheen een maanta aad aragtaan xaaladooda facebook waxa ka dhacaya runtii waa walaalo iyaguna nala mida oo reer kililka shanaad ama dowlad deegaanka soomaaliyeed waa dad walaalaheena runtii dhibka iyaga ku dhacay maanta ama ku dhici doona haddaysan sida hadda ay wax u wadaan aysan wax ka bedelina annagu wuxuu nagu noqon doonaa kana haysta laba jibaarkii buu nagu noqon doonaa iyagana runtii waxaa loo baahan yahay waxa nagu dhacay inaan uga digno soomaali haddaan nahay anigu dadka gobolka soomaalida jigjiga u dhashay maahi gabar soomaaliyeed baan nahay laakiin runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay ficilka maanta ay ku socdaan iyagoo moodaya inay cid wax yeelayaan inay maanta waddankoodii baabi'iyaan sistamkoodii iyo bangiyadoodii dukaamadoodii xaafadahoodii jidadkoodii sidaad aragtay inay maanta u galaan anaa waxaa loo baahan yahay dhibkaas waa dhib aan annagu soo marnay haddaan soomaali nahay 30 sanana maanta aan u dhutunayno marka taasaan rabaa caawa inaan xoogaa aan u sheego runtii waa mas-uuliyad ummadda soomaaliyeed haddaan nahayna saaran weeye sababta waxay tahay baaba ay annagaa soo aragnay dadka maanta waxaan u sheegayaa walaalaha dowlad deegaanka soomaalida degan qabiilkay rabaanba ha ahaadaan horta siyaasadda guud oo maanta runtii ay itoobiya ku guulaysatay ayaa waxay tahay inay kala xaddo dadkii soomaaliyeed ama dowlad deegaanka soomaalida ha deganaadaan ama soomaalida caadiga ah ha ahaadaan inay isugu sheekeeyaan oo inay ka kala faa'iidaysteen walaalayaal inay maanta jirto soomaalidii oo kala jabsan oo qaar ammaanaysa oromadii oo qaar maaragtay itoobiyaankii uu ammaanayo oo uu leeyahay maaragtay siyaasadan maanta jirto oo eebaa fiican waxyar baan kaamirada dheeraysanayaa walaal ii kaadi marka dhibkaasaa jiro runtii ayaandarada maanta dadka soomaalida haysataa waxay tahay meel walbo ay joogaan inay maanta siyaasadii soomaalida gudaheedii iyo banaankeediiba lagu burburinayay inay qaar u arkaan maanta wax fiican inay tahay waana u jeedaan operationka deg deg ah oo qafladda ah oo maanta ku dhacay waxaan u sheegayaa walaalaha degan dowlad deegaanka soomaaliyeed qaasatan dadka degan jigjiga oo ilaa maanta u tafaxaydan inay sistemkoodii iyo waddankoodii baabi'iyaan waxaan idiin sheegayaa un caawa aan idinku taataaban doonaa hurdaa ku jirtiin maanta maalin ayaan ahayn baad xasuusan doontaan baaba'a mujtamaciina baabi'inaysaan waxa uu ka dambayn doono oo aad ka dhaxli doontaan waxaan dadbaa waxay ku dhegan yihiin madaxweynaha oo cabdi cumar ku dhegan cabdi cumar hadduu xitaa khaldan yahay waa shaksi hadalkayga u fiirsada nin shaksiya markaa dowladdii aad waddankiinnii iyo sistemkiinnii aad u baabi'isaan oo idinka oo taariikhdiina markii la fiiriyo runtaan idiin sheegayaay weligiin qaxootinimo ku soo jiray oo muddadan dhowr sano aan indhaha soo kala qaaday digniin kalena caawa waxaan u dirayaa onanef baan u dirayaa war xanaaqa aad cabdi cumar u qabtaan inaad ku baabi'isaan dalkiina iyo dadkiina oo markii la arkay inaad shidaal soo saarateen inta meel la idiin fariistay oo la idiin qayilay oo baleem la idiin dejiyey maanta la rabo inta dhulkiina la baabi'iyo in inta lagu soo guro birita amxaaro dhulkaa shidaalka laga helay laydinka dhexal wareejiyo idinkuna aa weligiin dhagax saa u haysataan ninka maanta onanefta ah ama ninka maanta cabdi cumar kasoo horjeedo waxaan kuu sheegayaa waxaad maanta rabtaa in la gumaysto oo la gumeeyo oo la fuulo oo birita dadka meeshaa degan ee walaalahaya baaba aad u soo jiday waad ka shalaayi doontaa haddaadan joojin ficilka xun oo aad maanta bilowdeen waxaad saaka bilowdeen inaad bangiyadii aad bililiqaysataan waxaad bilowdeen inaad waddooyinkiinni aad dhagaxyo ku jirtaan waxaad bilowdeen inaad magaalooyinkiinni gubtaan waryaad ku xumaynaysaan ii sheega cabdi cumar hal nin weeye
dhibkastuu geystay iyo dheef kastuu geystay waa shaqsi beruu tagaya ama wuu dhimanaya. Markaad isbaabi'isaan waryaada Itoobiya ka tusaale qaata, soomaalidu meel walba ay joogto, runtii meel walba ay joogto waa isku sinji weeye. Dun waxaanu ka samaysanahay kuwaaliti ma lihin. Waddankeenni Soomaaliya markuu baaba'ayay, baaba'a Soomaaliya waxaa laga bilaabay dukaan in la birilaqaysto, iskool in la birilaqaysto, darbiyadii in la jajabiyo, wadooyinkii iyo korontooyinkii in la jarto. Waryaarahe, markaad maanta saa isu baabi'iseen, waxaa baabi'inaysaan yaa iskale, ma cabdi ilay baale mise idinkaale, idinkan idin weydiinayaay, ma idinkaale mise cabdi cumar baale? Itoobiya oo 100 milyane maalintii la ridayay hogaamiyihii hore laga riday, meelas markuu qabsanayay, hal maalin baa magaaladu banda u saarnayd. Maalintii ku xigtay sistemku waa shaqaynayo. Nin Itoobiyaana oo bangiga dhacay miyaad aragteen? Nin Itoobiyaana oo birilaqa sameeyay miyaad aragteen? Nin Itoobiyaana oo dalkiisii dumiyey oo dadkiisii dukaamadiisii dhacay miyaad aragteen? Ma nin Itoobiyaana oo wadooyinkiisii jaray baad aragteen? Sistemku sidii buu u socday. Operation baa la idin dhigay, idinkaa laysu kin adeegsaday. Runtaan idiin sheegayaa, waddadii qorfayoodka lahaa, waddadii daldaloolka lahayd oo Soomaaliyaad ku socotaan, waadna ka shalayn doontaan. Wallaahi waad ka shalayn doontaan, iyo billaahi haddaydan istaba qabanin. 30 sano bay maanta Soomaaliya waxaa ku qaatay inay dib bini aadana jiro u noqoto. Stiilna waad aragteen in lala dhutinayo, oo stiil noloshii ay dib u soo noqon lacdahay. Waxaan aad maanta uga xumahay runtii, oo aan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xumahay ficilka faashaxun oo qaarkood ay ku faanayaan, oo ay leeyihiin cabdiba ilay baanu ridnay, cabdi ilay baanu yeelayna. Wareyaa adaa isbaabi'inaya, adaa isgumaynaya, wallaahi adaa biri qorya xambaaraya, adaa qaxooti noqonaya, adoo foolxunoo lagu gumaysanayo amxaar ku gumaysanayo. Wallaahi dhulkaaga intuu kuugu yimaado, ilaahay baan ku dhaartay oo magaaladaada kuugu soo duldego, baasanka lagaa tolayaa. Markaasee adoo dullaysan, ilaahay baan ku dhaartay aan sidaan maanta maxamed siyaad ugu shallayno, baad biri u shallaayaysa oo waxaad leedahay war noloshayadii haddaan daysan lahayn. Waxaan la hadlayaa dadka facebookyada intay lifeka ka soo galaan, walaalayaal, facebookyada dadka intay lifeka ka soo galaan, ayagoo Maraykan ku nool, ayagoo Kanada ku nool, ayagoo Yurub ku nool, ayagoo guryahoodii iyo noloshoodii haysta, dadka masaakiinta u baaqaya inay waddanka baabi'iyaan. Haa, shacabkii baa kacay, cabdi ilay baa lagu kacay, shacabkii way iska celinayaan, shacabkii way yeelayaan. Waryaarahe, war waddadii Soomaaliya ku baaba'day dadkiina ha u horseedinina. War operationadan la idinku dalagalay in laydinku dabar jaro, oo hinta orgiga ka weyn, war idinka la idinma socdo. Adduunkan waa la idiin tashaday. Sheeka uu Maraykan ugu weyn yahay, oo walaal Yurub ay ku xigto, oo Itoobiyada weyn oo dallada ahoo idinku Itoobiya way iska sheeganaysaan, waxba kama aydin ogidine. Maanta Itoobiya haddaa wax ka ogtihiin, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, waxa loo socdo waa dadkiinni, waa kala jarkiinna, waa isku dirkiinna, waa baabi'iinna, waa dulinimadiinna. Waa in idinka inta la idin wiiqo, idinkoo aan awood lahaynoo dulli ah, birita uu amhaar iyo Itoobiyaan iyo oromo ay waddankiina idinku taliso. Maanta naagii iyagoo maryaqaba, horta adduunka anigu waxaanba ogaadayba fidnaba inay naaga ka bilaabato. Hooyooyinkii birina ayagoo waxaan ku iri halkaa ilma ku xambaarsan oo wada dullaysan bay jidadka ku qaxayaan. Tan la fuulaya waa adiga, oo tan la dhacaya waa adiga, oo tan biri agoomoobaysa waa adiga. Naagaha maanta jidadka taagan oo dhahaya aan ridno, aan dillo, aan baabi'inno, aan isaan samayno, waad aragti gaabantiin. War reer jigjigo, war reer kililka shanaado, war qabiilkaa rabtaan ahaada, war sistemka daysta, war dowladda hadduu ninka xitaa laga ridayo oo sistemka ninka aad la colowdeen, war sistemka ninka maamulka haysta si siyaasadaysan oo nabadaysan, war sistemka ha looga bedelo. Warayaa sibiqda la idiin dhigay, sibiqda Soomaali loo dhigay, oo walaalayaalo waxaan idiri 30 sano Soomaali ay maanta la dhutinayso, sibiqdii oo kalaa la idiin dhigay. Dabinkii baad ku soo dhacdeen, shidaal baa la maqlay, waa la helay, maxaa ka soo wareegay? Waxba kama soo wareegin. Maalintii adduun weynuhu shidaalka uu arkay, waxba kama soo wareegin. Maraykan markuu tagay, wuxuu ku qudbeeyey ninka la yiraahdo Axmed Eebi, wuxuu ku qudbeeyey
أنا نف بنعاه والله هذا يا دتك الصوم إيه موادلين تو أنا نف صومالي ده يتوب ده كل الكلام أيان الله الله يا ورولي جاب عبد عمر سيستم كي سمو العرب لكن ذلك يا دتك هجوميني وات شلين دون تابريتو ما راك صون نقطة مهل دونتيد والله هذا سيستم كبابي سيد أو دتك كبابي سيد أو ودن كبابي سيد والله إن هذا سوء كبن دوني صدون صان يكو قادن دون تا يقنتون صان أدم ب إن هذا حوذا تدو أتقحوتي أهاتيد nimanka marka waxaan u sheegi doonaa ee hoggaamiyeyaasha u ah dadka mucaaradka ah oo ka soo horjeeda maamulka Cabdi Cumar ka soo horjeeda waxaan u sheegayaa maanta dadkooda badbaado uga baahan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda ay badbaadsadaan wariyaha dadkeena cidna ha ku xumaynina amhaara maalintu malas oo intaas mucaarad ahaa oo intaa dagaalamayay waddankiisa maalintu soo galay intaa in la eg waddankiisa ma uu baabi'in dadkiisa ma baabi'in dalkiisa ma baabi'in سيستم كي هروب كشقيني إذن كورا ما أنت واحد ربطان أنت تفحي دتان وراقيه ما أنت تكتشقة سيستم كي دولة ده واحد كو إري بانقية دي إسكولة دي دوكامة دي واحد راق خل مالين قده هيد لفتان ساها تاكو سي سعطان والله مالي واحد إيمان دونتا مالي واحد إيمان دونتا كو إري وليبا الصومالي إذن كو كسي اللي دان دونتا سببتو واحد تهي إتو بي على شهدات كو جرتان إتوبياد على شيء ده كتشرتان ما شعر شدال كلا جم مغلي والله عن كل دارتي بد بريك جموع بيسا أدور بقى حوطة أو قحوتية أو فالحن أو الدلسن أو إلا ما نتان ده شيء قحوتي بعد أحد واتجرنا يسان شرخسي إيو بد كتشري جرتين ما أنت أياد واحد الدنيا ده قصة درسنتين أو إندها سوا كلا قاتين ده ولا له يتين علشان أنا وداقنا سنجدنا أنا وداقنا رنتان إدين شيء جيا وان إدين دقيا si waxaan idin waan idin nasteexaynaya ninka maanta faraxsan oo facebooka fadhiyo life-ka ku jira oo moodaya cabdi cumar inuu wax yeelo wallaahi waxaad dulaynaysid oo aad buunka u dumaysid oo aad baabi'inaysid waa mujtamaca masaakiinta ah oo meesha ku jira oo calagu ku hareeraysan yahay waxaan ku idhi adoo dulaysan baad biri qaxooti noqon doontaa adoo dulaysan markaad meel walba baabi'iso konton sano oo shidaalka meesha ka soo baxay kontonkii sano oo loogu talagalay in la dhuuqo oo isagoo ceerin inta lala baxo la sii safaysto la sii gato adna lagu duleeyo dhagax lagu dhiibo oo walaalkaa lagugu mashquuliyo oo lagu yiraahdo kana cadow kuu ah iska celi kontonkii sano aad dhagaxa sii tuuraysay waa kontonkii sano waa sibiqdii loo dhigay waddanka la yiraahdo ciraaq ilaa maanta shidaalkoodii ayagoo isagoo ceeriina dhuuma loo samaystay oo waxaan ku eray halkaa laga dhuuqaa soomaali way baaday waa isku fir wallaahan ku dhaartay waxay isdhaamaan male iyaga iyo xooluhu waa isku mid waa tabti ay soomaaliya ku baabacday bay maanta ku waanina hayaan tabti bay hayaan war waxaan ku iray waxay sheeko ka bilaabayaan inay isla markii markay wax dhacaan intay dhihi lahaayeen warheedha waddanka hala badbaadiyo oo shacbigu intuu isu soo baxo iskoollada la difaaci lahaa oo isbitaalada la difaaci lahaa oo sistemka la difaaci lahaa oo ilmaha la difaaci lahaa oo jidadka la difaaci lahaa bal dad uma aragtay adigu weligaa markay wax dhacaan isla markii jidadkii iyo nalalkii iyo sistemkii iyo bangiyadii iyo dowladdii wixii ay ku shaqaynaysay horey ka baabi'inaya waryaarehe wallaahi waxaad u baaqaysaan waa dulunimo waan idinka naxayaa wallaahi wax laga murgoodaa tihiin masaakiin baa tihiin waxbaad isleedihiin mucaarada waxa xaasidka ah oo mucaaradka ah runta idinma sheegayaan wariyaa adoo maraykan jooga adoo kanada jooga adoo jooga halkaaba oo qaxootinimo og oo rafaad og baad maanta intaa soo fariisato waxaad ku faraxsan tahay inuu jigjiga baaba iyo ay ka dhacdo iyo dowlad la dumiyo war dowlad la dumiya waryaara soomaaliya uga quusta sistem la dumiya soomaaliya uga quusta dad dullooba soomaaliya walaalayaal uga quusta annaga nooga quusta soomaaliya uga quusta soddon sano baanu soo kaban laanahay oo ilaa maanta meel aan iska qabanna aan laanahay oo maantaad indhaha soo kala qaadnay intaasoo mucaarad baa noo samaysmay waddankeenna gudaheeda intaasoo calan baa samaysmay intaasoo dowlad goboleed baa noo samaysmay intaasoo madaxweynaha noo samaysmay intaasoo jiho ayaana lagu kala jiheeyey orayaha waxaan idiin sheegayaa oo caawo fariin u diraya dadka cabdi cumar ku ah mucaaradkow waryaara waxaa wax yeelaysiin cabdi cumar maaha waa dalkiinii waa dadkiinii war istaba qabta
سيدان مانتا عاد بلاودين هادي ويك شاكدي نقصي صوته والله بالله واحد بلاودين يا فيلم كي تشاور يا شايو هل كان لوكا هادي فيلم كان مانتو ايدين بلاودين هو انت اللي ربه او انا تكتيكا قحي دونتان او والله بالله تكتيكا مانتا عاد دقا كتور ايسان واد كا قحيسان او رمي باد دقيا ام حار باد دقيا والله اذن كمرتبات كنقون ايسان مانتا اصاد واحد شالين دونتان سيدي الصوماليا الا مانتا صومالي دو واحد لغا هيا فلن أشلي أو ورهدي أشلي سيدا سمين لحين سيدا با إذن كودا عيسى وحان أنك وذين شيئين وحان أغن غصور دعي وإذن كونا واتقاني قحوة النماء إيو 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 تشب إيو هلاك إذن كان نوغو هرية يا إلا وياشين باد قحوة تأهيدين وريارة نكا وحنا واهلي وحنا واسمي وحا وحلي كليا حد باتشوغي نيني إنت أو سمي إلا شدا isagu way idin ka tagayay wariyaha iskoolka ma idin dhigan jirin jaamacada ma idin lahaan jirin wadankiinu ma uu dhisnayn biyo ma haysan jirin dad jira oo maanta muuqda oo system la oo ilaa heer shidaal inay soo saartaan gaaray baa tiin wax runta idin sheegaa waydiin wallahi wax runta idin sheegaa waydiin markaasad waxa leedin cabdi ilay baa saas cabdi ilay baa saas cabdi ilay baa saas cabdi ilay nin walba oo afrikaana waxa keenaya inuu iska kiin caabiyo oo dadka godad ku guro waxa keenaya balaaya nin walba sac ugu kacaysa waxa maanta soomaaliya haysta dowladda nidaamsan oo fiican oo maaragta ilaahay maanta noo keenay oo aad aragtay kuwaa ku dhegan waxay rabaan ma taqaanid war onanafe maxaa aad rabtaan waxaad rabtaan idinkoo injiraystay oo raamaystay wiili kale jugda ku jira e maxaa maanta jigjiga u baabi'inaysaan waryaa miiska nabadda maa soo fariisataan war ummadda maa wax la qaybsataan war dadkiina qaxootinimo ha u horseedinina waxaa waxaasoo dhan ka sii daran sistemka wiil yara oo maanta etoobiya soo fuulay oo waxaan ku iri maanta xukunka qabsaday ayaa soomaaliya oo dhan turub ku cayaaray wallaahi idinka dhan turub buu idinku cayaalay macal soomaaliya ku dar wallaahi yakuusa idinku wada roge maantu intuu maraykan tagay buu wuxuu yiri shidaalka la sheegayo dhan 5% baa ku leedihiin shidaalkiina baabri duli ku noqonaysaan ya oo aad ku dhagax tuuraysaan oo waxaan ku iri aad ka bari oo tamaysaan oo amxaar idinka idin la mida iyo cadaan baa ilaahay baan ku dhaartay intuu ku raaxaysto baa idinkoo dulli ah baa ilaahay baan ku dhaartay xabisyada maanta ina ilay aad ka qaylinaysaan oo leedihiin ina ilay baa xabisyo nagu guray amxaar baa xabisyo idinku guraya wariyaha waa idin nahayaa sistemka daysta oo cabdi ilay dembiga uu galay wadankiina ha ku baabi'inina hadduu xitaa dembi galay hadduu xitaa sistemkiisi uu qalad galay war sistemka daysta oo wadanka daysta oo wax wax idiin sheega ma taqaaniin walaalayaal wadanka daysta walaalayaal wadanka daysta anigu waxaan ka naxayaa sistemka aad baabi'inaysaan wallaahi maanta markaan arkay xamar baan soo xasuustay maalintay soomaaliya ay baaba'aysay taariikhdii cajaladii baa dib ii soo cusboonaatay markaan arkay bangi la daldalanayo markaan arkay waraaqo jidadka maaragtay yaacaya wallaahi burburkii xamar baan soo xasuustay oo soomaaliya meeshay ka bilaabatay walaalayaal walaalaha yahayaa tihiin maanta soomaaliya maanta u fakan jirteen ma aha annagiibaa wallaahi weli soo maaragta ciirayna waryaada dulli ha noqonina qaxooti saacaddan ha isu baaqinina waryaada ha dulloobinina gabdhihiinu yay amxaara fuulin war haddeera waxaan ku iri meel walba aad ku dullaysantihiin war ninka xun ama xukuumadda waa la dejin karaa laakiin waddan iyo nidaam iyo gobonnimo iyo dowladnimo si loo helaa waa adag tahay waa sax safiya waxay tiri ononof sistemka ma ononof abaay sistemka ma ay baabi'in ononof macnaha waxaan ka wadaa sistemkan sistem cadow noo soo adeegsaday waa laakiin idinka ononof waxaan ka wadaa ma aan leeyahay sistem bay baabisa mucaarad waa la noqon karaa laakiin waddanka ha la baabi'iyo waa fahansannahay sistemka waxa laga soo dhisay kor kor baa laga soo dhisay sistemka marka maxaa annaga noo diiday inaan fahanno wiil yara oo shalay yimid baa waddankii oo dhan afrika oo dhan raba inuu turub ku cayaaro oo annagii oo dhan miiska na saaray maxaa annaga na helay aawa annaga aawa caqligii mee caqligii mee war waxaan ku dhahay saraakiisha ononof miiska ha soo fariisato war saraakiisha waxaan ku idhahay cabdi cumar ilay la shaqaynaysa cabdi cumar naftirkiisa war soomaalida war ha la gurmado war yaara ha baabi'inina annagaa baaba'nay war annagaa baaba'nay runtaan idiin sheegayaa wallaahi waa duloobaysaan oo billaahi waa duloobaysaan oo maanta cabdi ilay baa haysataan mid idinka daran baa biri imaanaya amxaar baa halkaa kaaga istaagaya waxa weeye istaba qabta waddanka badbaadiya
war wadanka badbaadsada walaalayaal anaga waa idinka naxaynaay wadanka badbaadsada dabkan anagaa kusoo gubanay anagaa kusoo gubanay soddon sanaanu qurba taaganna waa weeyaan idinkuna wallaahi waad naga sii liidanaysaan sababtu waxay tahay annaga waxbaaba hadda naga weligweligloo waddanka yaga nalaguma haysan laakiin idinka meel walba cadowbaa walaalayaal idinka wareegsan waddanka ha la badbaadsado ha la joojiyo dadweynaha wax bililiqaysanaya ha la xakameeyo dadka sistemka duminaya maxaal bililiqo maxaa haraya war olredi waryaa bangiyada markaad bililiqaysataan dukaamadii aad baabi'isaan ganacsigii aad baabi'isaan caafimaadkii aad baabi'isaan war olredi laba beri gudahood baad ku duloobaysaan waay waddanka aad isaga baabi'inaysaan waay aad dhulka isaga baabi'inaysaan waay aad magaalada isaga baabi'inaysaan oo magaalada isaga jijabinaysaan magaalada iyo sistemkii waddanku muxuu idiin dhimay war cabdi ilaahi xitaa haddaad sharaysateen waay aad sistemkiina u baabi'inaysaan maalintii etoobiyaad aragteen 100 milyan waa idiin sheegaya ma nin amxaaro waryaar bangi gubaa jira mise nin amxaaro oo waxaan ku iri iskool dumiyaa jira waay aad jidadkiinna iyo waddamadiinna aad u baabi'inaysaan oo maalin gudaheed ilaa seeka waa fiirsanaya wallaahi caawa waa aamusi waay ilaa maanta waa fiirsanaya waa isla fiicantihi qaar baa ku qaylinaya qaar baa ku dabaaldegaya war ma wax lagu dabaaldegaa waryaa waddan dhan baad duminaysaan waddan dhan baa rabtaan gacantiinna inaad ku dumisaan ma dabaaldeg baa marka maxaa ku dabaaldegaysaan kuwa dibadda jooga facebookyada ka qaylinaaya waxaan idiin sheegayaa waxaydan u qaylin oo dhibaatada aydan dadkan ugu horseedin warayaa dadkiina baaba ooda baad u gacan haadinaysaan waxaana gacan siinaysaan cadow baad gacan siinaysaan shacabka ha la daayo warayaa shacabka yaan la baabi'inin warayaa run ha laysu sheego warayaa shacabka daysta war sistemka daysta war ha duloobinina wallaahi waa dulinimo baaqaasaan caawa idiin jeedinayaa idinkoo qaxootiya oo dulli ah oo dhabarka ku guuraaya ya abi axmed waa wiil oroma ah cidna waxa weeye waa farxaddiisa waa run gabadhaasi saynab baashane abaayo run baad sheegtay abi maanta waa iidayaa dad baa waxay moodayaan ha waxa weeyaan abi wuxuu dan u yooyahay tikreegii awooddiisi baa baaba'day cabdi ile awooddiisi warayaa tikree iyo oromo runtaan idiin sheegayaay biri markay runta gaarto hal far bay noqonayaan adaa la rabaa dhexda inaa ku dhimatid adaa la rabaa in lagu kala jabiyo adaa lagu dulaynayaa adaa lagu dulaynayaa ha moodin tikree iyo oromo walayaa runta markay gaarto laba ninoo walaalaabay wallaahi noqonayaan beentaas idinkaa la idinku sheekaynayaa waa la idiin been guurayaa waa la idiin been guurayaa waxa kuwaa waxay ku leeyihiin tikreega sistemkiisa hereer hebel buu la jiraa waryaare soomaaliya dadkan ilay sinjiyad soomaali baad ka soo jeedaani soomaali sinjiyadeedu waa isku sinji waryaar run baan idiin sheeganayaa tikree maalintii laga ninka amxaarka maalintii laga ridayay amxaara waa dadka aad qabiilka amxaarada la yiraahdo waa dadka etoobiya uguna kibirka badan uguna baawarkana weligood haystay maalintii laga qaaday nin amxaar oo waddankiisa baabi'iya miyaa aragteen yaa kii u yimid bay uga degeen maanta qaarka ku farxaya u malaynaya orama inay soomaali xigto waryaara orama nin etoobiyaana weeye tikreega aa sheegaysinii orama waa walaalo midka la baabi'inaya waa adiga midka maxay ahayto la kala jabinayo beenta loo sheegayo waa adiga sheekadan waxa weeye walaashidaal baa loo socdaa in lagu duleeyaa loo socdaa dhulkaaga in la qaataa loo socdaa oramadaas qaaqaawan baa beri kugu soo gurmaysa magaalooyinkaaga kasoo buuxsamaysa meelaa iska qabatidna ma helaysid intay goori goor tahay intay goori goor tahay caqligu ha shaqeeyo warayaara caqligu ha shaqeeyo ninkaas abi la dhaho wallaahi iyaku idiin roge soomaaliya iyo meel walba iyaku u roge afrikao dhanba wuxuu rabaa mar dhow inuu saa u qabsado isla markiibuu dadkii oo dhan wallaahi wuxuu rabaa inuu baabi'iyo runtaan idiin sheegayaa walaalayaalow digniin idinku socota weeye digniin idinku socota weeye dabkan annagaa kusoo gubanay warayaarahay caqli dadkiina maskaxda iyo caqliga laha isu tagaan warayaa waddanka daysta waddanka aad baabi'inaysaan daysta sidii kaloo siyaasada oo lagu xaali karo oo wax lagu xallin karo ha lagu xaalo cabdi ilay ha lala xaaltamo maanta waxba ma diidana warayaa waddanka daysta ninkaani wax kasta uu sameeyey wax walba oo dembiya uu galay waddanka wuu dhisay mana lagu jisaari karo mana la diidi karo maxamed siyaad baanu ku jisaarnay maantaan shallaytideenna haynaa ha ku jisaarinina madaxweynaha diktatori ha ahaado xabisya ha sameeyo dembiyo dadka qaar ha ka galo anigu ma garab ma siinayo ma dhahayo dembi ma uu gelin nin walbo afrikaana sistemkiisa marka hore wuxuu ku dhisaa
خلط اه ديكتاتوري نمو حب ربا انو وحكو مامشو تاسنا وحو سعيد درش والباي عاية وحانكو إري وردان إدين شيغيا إلا هاي ماركتاي هاكو سلوسية وحانكا هادلايو أنا بو عبدي إلي سومالي نما قود بان ويل سوماليات بانو أركا خير تشك تشك وان إدين دقميا وان إدين شيغ أنا بو رير كل الكشنات ميهي كبر سوماليات بانا لكن ربكان إدين كدقيا أما عايتان أما ها عايتامن هو يلا يو قحوتية ولا عشا يو أم حرفولا يو وابالله يو بالله يو طلاه بري أركيسا نيكا أنا واتقيا لكن ودن كدايستا ورياضة إذن كو وليين قحوتي أها أو وليين دورك كتري أو جلقس الحروين اللي إذن كو أودي تري أو هكا ورهاشين اللي إذن كو قيبين تري ورياضة إذن كو ودن كالي أو ودن كي نمانتا أسكولا دليا أو وشامع دها ليا أو ندامك أوليا ورياضة إلا آثار شدال قارتين تسار محمد سياد لغو تسار سومالو هكا سو استاجي ورياضة نيكا وناقي سنة قرع ودن كان الداية وها حمانا وقبنا الترتيب هالولا حال او دبك معارض كا هفه من إلا كالتشابين ايو ودن كان صومالي دو اي دكتو إن عدو كالتشابين ايو ودن قود لقليه ما عيبك عبدي إلي كلية يو إذين موقنين عبدي إلي كلية يو إذين لموقر سياسة سياسة دان كقطر دير او كم مدح وين لا إما هذا يا هدي كله ما لنا هذا وح قبنا كري نبى وش كم ما هاي ما أنتو أن تبر لي هنا ترى ما هيو ما أنت أنت مش يري ما أنت أنت له هينة ما أنت أنت تبر هينة تلم هين ما أنتو أن تلا هينة تبر ما هيو ور ما لنا بقى ما أنتو أنت أم هار أهل كاكا كاتشو إلى هاي بنكون نتارنا وأوسو أركت هرنا هو كوكو كاتشي تري ما لنا وح ما لنا سام هار أهل كاكا كاتشو يا قبسنا يسام ما أنت يا حاجة نيسا سيدا الصومالي هذا قلنا راه محمد سياد بعلى يا ما ركت تي محمد سياد ما حكت بي قف والبا وحكومة ولا على يا لنا في عنا واليها لنا حنا واليها وضن كأنا وما أنت وحن كنا حسنا هاي بنجي هذه بي قرانا يا دكان ما دي بي بابا يا وضن بي يجدك بي ترين إلا عاوة وتفحيدينهن وريا راه يسباب بإننا وريا عبدي إلي وشخصي أما ودمان أما وتجي وحدا كما بحيا لكن إذن كوي وح هير تاني يا حرانتي دو كهريسا ولا لني ما والله أدق من يا عاوة وحدنا يا وح وجداء وأن كلا يا هيني سنجرين لكن ما أنت مر كان أركي ساك مر كان سوك أي أو والله أن أركي أن أن أركي أدبان إذا سلام يا أنت سماها تعل وح أن شيغيو أنت فهم يسوي لكن أنت كلا وأنت مر كسو مالك تجبي سي أنت وحدنا عهم وح فهم يسلا ما هذ ليه ساك مر كي أن سوك أي baa waxaan arkay meel la leeyahay waa bangi oo la guranayo wallahi sawirkii Soomaaliya xamar maalintii bilaa qad ku dhacday oo dibku ka dhacay sawirkii baa maskaxdayda ku soo noqday markii mujtamaa dhinaca laga soo galo mar hadda aragtay mujtamaa intuu ku dhaco baaba uu ku dhaco bilaabo inay wax bilaa qaystaan waa marka ugu horeysa oo mujtamaa baabiisu halka ka bilaabanayo taas weeye tan aniga ee daqmaysa maaha madaxweynaha fiican idin malihi walaalayaal dad baa waxay u arki doonaan anigu inaan hadda Cabdi Cumar aan difaacayo waryaarahe waxaan ii muuqda waxa ii muuqda mugdiga ku socotaan baa ii muuqda kaasaan idinka digayaa kaas fahme gabadha iyo wiilka caawa tafaxaydan oo jigjiga caawa wadooyinka jarayo bangiyada iyo dukaamada maaragtay goynayo u malaynayo inuu Cabdi Ilo wax yeelayo والله أو بالله أو تالله بريتم حاجة وحكة قبريسا إيش حاجة وحكة قبريسا سومالي ما إذن كو فيلنا ميا سومالي إذن كو ما فيلنا تصارى سوماها سومالي تصارى إذن كو ما فيلنا سوماها والله بريتا إذن كو دوليسن با مارك تأمجي عسنيا باغبا ولا ليال إذن تشيدنيا وا إذن كرال لقلينيا وان عاد فايسانا والله وان إذن كان نحيساك مركان أركي إذن كو وحبر لقيسانيا تلابا دو غفو الحلم oo wadan ka dhacda waxa weeyaan waa talaabada la yiraahdo bililiqada walaal wadan mar haday walaalayaal wadan dadkiisu ay bililiqad bilaabaan wadankaasi waa baabaaya waa for sure for sure weeye mar bililiqad hadda aragtid baabaaba ku xiga waan idiin digayaa walaalayaal bililiqada joojiya wadanka iska baabi'inina sistemka badbaadsada war maskax la imaada war hooyooyinka iyo culimaadinka iyo dhalinyaradu hakacaan war dulinimadan iska joojiya war waa laydinku kor turbaya turba laydinku cayaaraya war amxaar yara wiil yar oo orami ah wiil yar oo orami ah ayaa wuxuu rabaa meel walba inuu sidaa gacanta ku dhigo
ما دير وحنا جالسين إنا قار دفاعا أو دهان أبي أحمد باسي أصد في عنو نو يمدو ما ركتي سيستم كي بدل يا إن تكريجا وريا على تكريجا ورا مرهم تمر كي نقطة يجا ولا على هذا هو صومالي بأمر والبطه كل الكاغا لباب إنا يا أدا لقو قميسنا يا أدا والله هنقول دارتي إنتا ماشا شدالك لغيهلي أيا ولا عليا الله صوص عدا مركا وحباها أم لأي نينينا إلا أرامي يتكري أي عدو اسكو يهين عدو اسكو ما أهماني تيرون تقارت أرامي يتكري لبنينا ولا لأوي أدقا أنا كومات شعلا أدا أم لأي نينينا متكو حيقا متكو حيقا متشرا صومالي دا إسحجينيس أرامادا إغارا الأهاد صومالي دا أرامادا إسحجينيس أرامة دفاعي سو أرامة نهاي سما ركت أرامة ولا عليه أنا واحد إديش شيء جيا أرامة يتكرى يأمهر كل إنا ولا عليه هنا دوم وده سارينه يعني إدين شاكر إدين كلا إدين باب إنا يا تكتيرا وحكا صعدا وحلا على الحما هذا ويا وحفر حموي مجتمع بلي لقدا وده ولا عليه واحد إدين ده لها هتوتيان بلي لقدا على مدى وهرئيس أضلك كبابه مرحبا عرقتان داد واح بلي لقاي سنة يا دال كاسي واقو دمات وابابا ايا ولا ليا الدايستا سيستيمكا عبدي عمرنا سين نظام لا او دو اساقو باو اوچي دا حد عرنتي واي اي رايسا و اركا ايسا واحبا اوكال السعونينين واحا ويا سيستيمكا لا او وادا حدا لح حلوغا بحو وحان اوباقا يا دادكا او نفتا يا دادكا كلا او ولا ليا العبدي الي حكومة ديسا كسو هرچي دا وحان إذن كوبا قياسي ولالت النمالي أو مسلم النمالي أو جنسيات بان وداغنا جنسيات لي عقلي وحا إذن شقيه عبدي إلي كليو إذن كفيرنا يا قاربا وحي كلين تيتو إستاغان تيفيغا شعبك تكتغا واوهم باليين إنا مانتا هول في عن باي قبتين هول في عن مقابا نين بانجي يسي بلي لقايستي هول في عن مقابا نين وداد يسي قويي ولا عليا شعبك بينها أشيق النينا وردادك رومتا أقباقا ورها إسباب إننا دادك عبدي إلي حكومة دي سكا سوهر جيدو واحد قدنا يسا مستقبل كاقي شعب كاقا ماشا الله سعودة عدا إسكالي همودين بريد انت عبد عمر لغا قادو إنا أدو شرف كوب جوغي سيد هادا دان ما انت إسبت بادين هادي أد رالي كتا هاي ما انت انتو عبد عمر كتا إن عمهار كوطة ليانا واحد إمان دونتا واح إمان دونا وابلن والله هادا الكيقا عاو قرى أدو دولي سنو عمهار كو حكومة يا أياد أقولان دونتا ما أنت هذا نينك ولا لك أو سومالي هذا لحال تمين ولا ليال وحلا فرح ما هذا ويا وحلا على الحما هذا ويا وحلا مرجو هذا ويا بلي لقدا كده يستم مجال دين ورودن كايس كبر برينينا ورأيه وبعيه وبقل مليان أقول كودم مبربرين حكومة بعتك حكومة بعتمد سيستم كود السيد وش قينا يا ورما محارة نعقل بدن دايست لوكينا war wax yaa dad yaa waxan ku ira waxa yihiin ba aan la aqoon sinji Soomaali meel walba uu joogo waa isku mid deysta oo Soomaali firsho Soomaali ku qusta 19 calan baan maanta leenahay 19 madaxweynaan leenahay waxaan idin sheegayaa 30 sano ay nagu qaadatay inaan sidii bini aadanana stillna waad aragteen waxa xaaladaydu siday tahay walaalayaal deysta maanta adoo wadankaagi jooga system kale iyo aqli kale iyo maskax kale la imu وحان إذن إري إنتا سان هوادي إذن سوم مرينة يا ولا ليالو بليس أم بليس دادك سياسة دلوغاها كولا إيا دادك وحكا قبان كرا إيا دادك أودا الشاي سومالي قلبات أو إفيرسان يو هاكو فرحين ما أنت وحكا دعية تكتغا هاكو فرحين وحالاتي ما أنت سيستم ودن كو كوبت بادو حيرا سيالو حكتا إلكانا كنا بدقران ويلكان أبي أقاد إسا سيسانو أليد هين سيستم كي تكريغو ريدايانا واحد أوقات أبي مركرهم تلا شيء بس هو مالي تكره تكره بحقة تكره أنا بري ولا الكيسة تكره بنا له شيء نيا نك ما تأود إلا ترى أنتو ترى إنه قانجليو سامالي إنه ما ده إنه قانجليو مكرات بري تكره إنه فجيني ولا إنه سفجيني تكره أنا أنتو ترى له شيء نيا واحد الله سبحانه وشدال كين يمشي اللي دين كوي ما ده ولا بعدين صار دمبة بعدين كوا قحطية أو إسلامية يا باشدال كاسو عيرين تبوين لك شان يا إذن كنا أهل كأكو دلوا بيسان فرين تاسان إذن مرينا يا أنا وخل الكرامات دلان
maxay ahayd soomaalinimo iyo sinji baanu la wadaaga, laakiin aad iyo aad iyo aad baan uga xumaaday. Maanta markaan arkay waddankii oo baaba'san oo la baabi'inayo oo la bililiqaysanayo, runtaan idiin sheegay, intaasaa caawa iga hadal siisay. Laakiin runtaan idiin sheegaya walaalayaalo, fariintaa qaata oo gudbiya inta wanaagga jecel, fariintaa ha gudbido. Waa idiin soo afjarayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.